أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد ورك صباح نمي على نسيدة ميديا فضلاً هدانا قو عصوبتها سبسكرايب سار قم بيلك فرود دا وركي قدن بي وصباح نما أربعة أخذ بحساسي أي ناسو صعلا فضلاً نلاتشوك حق يفذي حد علوس عدايم الله يلي مسوق ما سوق حقاً أو كجرا ما ملك قبل كبنادير إسلام ركاسينا هانتي دي قرنكا لك لقايب سنايو على نسيدة ميديا ياه شد دوكومنتي عدايين يا مسوق ما سوق حق له أو كجرا ما ملك قبل كبنادير كاسو صوب بلاو دي بلوين كهر حق تان أو آنكهل ني حفيسيو كاترسن ما ملك قبل كبنادير يا هانتي دور كقود اي قرنكا ايا صوب بندي جيسا إن ما ملك قبل كأو حري أكاون كي سد دحلا أها اي لغو شو بجري عن شورتا ما ملك قبل كبنادير كاسو أها أكاون نمبر كطلبة سغال سغال سيدة وكالة حبتة آن هلني أيا موجين إيسا إن مامولك أو بنكي غار لو لي يهي كفوري لوا أكون أو عصب لونا وريجي دمان دغليقي دولة دهوسة إي حمر كقادو دلت كرير مقدشو أكاون كقوبالك أو أهاميد قود إسلامركا سينا مامولك استاكو شقيا لنا أغادة دقاقي سا أيا لحيري طبنكي بشي شناد إي سند كاني وحانا لغو بدلي أكاون دا أي نمبردو دكليهين سدوني كو سغاشني سدحشن أفر أفر سغال إي سدوني كو شنشن طماني أفر طلباتني لبو labadan account ayaa mid tamid ah waxa lagu shubaa lacagta gaadiidka BLK iyo lacagta gaadiidka bajajta halka kan kalena la amray in lagu shubo lacagta ee canshuurta sida guriyaha dadbigista iyo waxyaabaha kale ee ay qaado dawladda hoose account-ki maamulka gobolka Banaadir ee 799 ayaa lagu xiray amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho waxaana heshiis ku ahaa isaga iyo ku xigeenadiisa si kastaba ha ahaatee farmaajo waa uu la og yahay ama filo Soomaaliya waa ay la og tahay لنا عكلا على نسيد ميديا يا هشي ورقات كلا او دقنين اهي او كسو بحدي حفيز كهانتي دور كقود اي قران كاسو لغو امري ما ملك قوبل كا ان اي جوجيان حريد اكاون كي سحدا اها اي قوبل كبنادير ورقات دان او اي هشي على نسيد ميديا يا صو بحدي سدح اي لباتن كي بشي شناد اي سند كاني وحانا كو صحيحان هانتي دور كقود اي قران كا محمد محمود علي أفغوية إساقو سيدو كلا ديگنين او ديري قدوهن كاقوبل كبنادير كانت ديگي عواقب حمى كدالان كرتاهرين تاسي ديگنين تهانتي دور كقو دي قرنكا أيالا شايق إن أيسان كينين وح إسبد الله إسلام مركاسينا إلا إيا حدا لغو شقايا أكاونا دا قارك اللو ليهي علن سيدة ميديا يا سيدو كلا هشي سببت اللو حيري أكاون كي هوري اي قوبل كسيدة آن هوري او باهيني ما ملك قوبل كبنادير وحي اسكو راعين شركة عالمي اه او كعاون جرتي كنترول كعنشور تا قوبل ككدي مركي لعق بدن لغو ياشي شركة دان او حيري لله وول بانكي يهي دا اي ام اف ايا الله شاقين جرت وزارة دا مالية دا صومالي اي ما ملك قوبل كبنادير وحانا لغو شاقين جري سيستم سهلي كرا إن لا لصعدو دقاقا أكاونا دا دانتا قود وحانا برنامج كاسي لغو مغا عابا BFM أو لغا سو غابيي Public Finance Management مامولك قوبل كبنادر يا سيدو كله هشيس لغا لي شركة كله أو غارلو لي يهي تاسو قادن دون تلباتن إشان برسنتي لعقت سو حروتا وحانا لشيغي إن أرمهان أو دان أي دا وعوين كون نقون دون تو برنامج كدين عفين تا سوماليا أو قيب كلا صعدا سيستم كي هورا اي BFM كاسو او كاسو غوري مامولك قبل كبنادير ولي مجرتا وحور اهي او كاسو بحايد ناعيه دا اي ارين تاني قصيصا وحانا جرا قوح بدن او كاسو عدو قداها قبل كبنادير بسم الله الرحمن الرحيم انيقو تاشعان لسر علي حاشي عبدي اهنا افايينك عيدا مدى حوق الدلك الصوماليا شركي قان جرا ادمانتو حانكو قبان ايا هول قلا دي برياهن كسو عدو شبه لادا دحا تاس oo deegaanka badan lagu soo xoreeyay laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waa waaye waarahley Cali Folder oo Ramadoobe intaas ayuu hadda dagaalku uu ka socdaa dhulkaas oo ah dhul keen ah oo ama hawd ah oo bariyaanu dagaalku uu ka socday waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanana lagu dilay haddana dagaalku waa socdaa waxaana ka go'an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka horeeyo gobolada Soomaaliya nabadiidka shabaab ma jiraan hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baasiga la baacsanayo al-shabaab iyo nimanka nabadiidka ah wixii huba iyo wixii qasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa laakiin waxaan hadda inay cadeynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yiraahdo Waarahley Qurac Madoobe Cali Folder nawaaxigaas oo ka socda waana laga ciribtirayaa aagga shabeellada dhexo dhan ciidamada dagaalka ka wada
حوق الدولة الصومالية يعيدن كبليسكا هير شبه العياد دقال خاص قيب أكاء وعن اللي قصوا جارسية جب مركي إذا مضوا أي جلن هوشي أو روكي جقدها أمام تقانا هود كها وحلقوا عركي ميدت ك نبديت ك أو شن يتضبا يزدبي يلا يضد بدن أو دعوة أو أي ماشي كجيتر ورهات كودي وكي يلا عاوز كوركيس دي جودي وفلقت مية ساس أوجد أمريكا يقعان نذا أي قاطي وسارة قاشرنيك قاسان تليا حوق الدلك الصومالي جنرال أدواء يوسف راجي أي كجو عن إذا مدى حوق الدلك الصومالي إن أي كهريان نبديت ك ودك الصومالي فضلا دب أدور كيني هري على سيد ميديا حق حساسية اللي بقو دومي عانا هولو كل الدليل مقالو ينك مقدشة إيا بلد وينة شير دك دقا وآيا شان روبلة إيا مامل قبلية دا دالكا كوحوه بيسان أيا حالي سيابة كل الدوان مقالو ينك مقدشة إيا بلد وينة وقو الدليل مسؤولين كالا ترسانيت مامولو دا قبل كهيران إيا كان دك مدى دايني إلا إيا قبل كبنادير وقو هرين كوحوه بيسان بستولة دا أو تيردو دا لغو شاقي سدحنين أيا حالي فيدكي أغا غاركا آرقا دا دك مدى دايني إلا كوب توقتا الله ونحاريستي عبد عبدالله عبدالجوغي أو أها قدوميه واحدة كردامع maamul ka degmada Daynele dilka marxuumkaasi ka dib ciidamo ka agdhawa goobta ayaa baacsaday ragii hubaysna ee dil gudoomiyaha waxayna dhaawac ku qabteen mid ka mid ah saddexdii nin kaas oo watay bastooladii uu uga qayb qaatay dilka gudoomiyaha sida ay muujiyeen sawirro iyo warbixin laga soo bandhigay waxa gacanta ciidamada ka baxsaday laba nin oo kala kuwaasi oo dilka marxuumka wax ka geystay waxana xalay qayb badan oo ka tirsan degmada Daynele ka socday howlgalo lagu baacsanayo ragaasi baxsadka ahaa danka kale isla xalay kooxo hubaysan oo aan wali heebtooda la garan ayaa Faarax Diir Cabdi oo ah gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay ku dileen magaalada Baladweyne sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Baladweyne ayaa markii uu dhacay dilka gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan kadib waxay bilaabeen baaritaano ka dhan ah raggii geystay dilkaasi kuwaas oo markiiba goobta isaga baxsaday raggii dilka geystay si kastaba ha ahaatee ciidamada ammaanka magaalada Baladweyne ayaa ilaa iminka ku raad joogo dadkii dilka geystay dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ayaa xali kulan degdeg ah ku qaatay qadka suumka iyagoona ku ballamay inay magaalada Muqdisho isku yimaadaan kulanka waxay ugu hadlayeen meesha ay wax marayaan iyo inay go'aamiyaan waqtiga ay shiri lahaayeen iyo meesha ay ku wada shiri lahaayeen si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaareen inay ku shiraan magaalada Muqdisho waxayna ka baaqdeen shirkii magaalada Kismaayo wararkii ugu dambeeyay xafiiska Roble ayaa sheegaya ugu dambeyntii inay imaan doonaan magaalada Muqdisho dhinaca kale Boqor Burhaan oo si adag uga hor yimid xeer ay meel mariyeen Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay meel mariyeen golaha wasiirada Puntland Boqor Burhaan ayaa ugu horreyntii sheegay in xeerka lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya dhaqanka iyo shareecada Islaamka waxa uu ku tilmaamay tallaabada golaha wasiirada midda aan laga aamusi karin oo dhaawac u geysanaya diinta Islaamka isla markaasina aysan cidna uga heebsan doonin wax walba oo khilaafaya diinta Islaamka sida uu sheegay anigu mujtamaca iyo ummadda wixii wanaageeda ah oo diinteeda ay ku badbaadi karto cidna uga heebsan maayo diyaar baanu u nahay af iyo adin inaanu kaga hor imaano mana aqbalayno ayuu yiri Boqor Burhaan sidoo kale waxa uu baarlamaanka maamulka Puntland oo la filayo in xeerkaasi la horgeeyo ugu baaqay inaysan waqti ku lumin sharcigaasi oo uu sheegay inuu lid ku yahay qaanuunka Ilaahay Boqor Burhaan ayaa ugu dambeyntii xukuumadda Puntland inay ka laabato sharcigan muranka dhaliyay isla markaasina ka hor imaanaya shareecada isagoo bogaadiyay tallaabadii ay dhowaan culimada Puntland ku cambaareysay xeerkani waxaa maalmihii u dambeeyay sii xoogaystay xiisadda ka dhalatay xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland kaasi oo ay ku joojinayso in gabdhaha deegaanadeeda ku nool la gudo middaasi oo qaar ka mid ahay waxgaradka iyo culimada Puntland si adag uga hor imaadeen dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsanaa ee kulankii dhowaan muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyo safiirka imaaraadka carabta soomaaliya maxamed cusmaan wasiirka oo ka qayb galaya barnaamijka one on one ee telefishinka turkiga ee TRT isagoo ku sugan magaalada Antalya ayaa xaqiijiyay in kulankii u dambeeyey ee rooble la yeeshay danjiraha imaaraadka carabta uu qayb ka ahaa
dadaalada da maamulka waqtiga ka dhacay ee farmaajo ku saxayo gafafkii diblomaasiyadeed ee uu sameeyay intii uu xilka hayay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in dowladdiisa ay aad u xiiseynayso inay dib u saxdo waxyaabihii horay uga soo qaldoomay ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalal kale. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa 7 Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay TRT. Xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 3 sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeed Soomaaliya u jirtay Imaaraadka kadib khilaafka dowladaha Khaliijka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay mowqifka dhexdhexaad ka noqotay. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii 2018, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii military tan iyo 2014, Imaaraadka Carabta wuxuu tababaray oo mushaar siinayay askar Soomaali ah oo Muqdisho joogta, wuxuuna Puntland ka dhisay ciidan burcad badeed la dagaalama. Boqolaal hub ah ayaa laga bililiqaystay xarunta tababarka ee Muqdisho markii la xiray. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ku dhawaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaarad ku keeneen si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaraddii lacagtaasi keentay. Imaaraadku wuxuu kaloo xiray isbitaal bixin jiray adeega caafimaadka oo lacaglaan ahayd. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.